magaalada muqdisho caasimada dalka waxaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyay barnaamijka bandhigga kaararka caafimaadka oo ay ka qayb galeen rugo caafimaad iyo cisbitaallo Prim Pharma oo ka mid ah shirkadaha daawooyinka qaabilsan isla markaana qaabishay dadweyne fara badan kuwaasi oo u baahnaa adeegyo kala duwan oo dhinaca caafimaadka gaar ahaan daawooyinka mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Prime Pharma oo ka mid ah madaxdi ka qayb gashay bandhigga kaararka caafimaadka ayaa halkaasi hadalo ka jeediyay. Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Jeelle. Sidaa ujeedaa runtii waxaan ka socdaa shirkadda daawada Prime Pharma oo ka mid ah shirkadaha keena daawooyinka dalkan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan runtii ka mid noqono bandhiggan beerta banaadiri ka dhacayso ay soo qabanqaabiyeen Somali Health Care Center. markaan idin sharaxo shirkadan Prime Pharma waxay ka mid tahay shirkadaha keena daawooyinka dalkan waxayna keentaa daawooyin tiro badan waxayna ka kala keentaa wadamo kala duwan sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa guud ahaan isbitaallada runtii aan sablaa gareyno oo aan runtii macaamilno oo halkan ku sugan oo aan ugu mahadcelinayo sidoo kale maamulka cisbitaalka Al-Kawsar ayaa isagu waxa uu ka hadlay bandhigga kaararka caafimaadka iyo adeegyadu ay u sameeyeen dadkii booqday xarunta lagu soo bandhigay ee beerta banaadir ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Dr. Cabdullaahi Shuuri Xasan, kana mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Al-Kawsar General Hospital. Maanta waxaanu joognaa beerta banaadir bandhigga maaragtay lagu soo bandhigayo isbitaalada ku yaala Muqdisho. Isbitaalka Al-Kawsar waxa uu ka kooban yahay laba qayb, qayb bukaan socda iyo qayb bukaan jiifa. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaan rajaynayaa inay ka faa'iideysan doonaan fursadan oo bandhigga ah. Dadweyne aad u tiro badan ayaa barnaamijkan kaararka caafimaadka ka faa'iideystay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, anigoo ah Xareen Maxamed Cabdille oo ah shaqaalaha beerta banaadir, waxaan kusoo booqday isbitaal Al-Kawsar. Waxaan leeyahay qabta service adeega oo ii sheegay baaritaan dhiiggeyga, HP-geyga, ii sheegay sokor baaritaan badan baa lii sameeyey. Haddana insha allah waxaa ii dhiman baaritaan badan oo aan geli doono oo kusoo booqan doono isbitaalka haddii alla igno. Ilyas Dawud Xasan, Star TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.